Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nabadda wadayaal meel kasto joogtaan. Halkani waa Arab Siyan News. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono Daafurka, barnaamijka eShilling, kaas oo kasoo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha, gudoomiyaha rugta ganacsiga, gudoomiyaha banka dhexe iyo agaasimaha guud ee bankiga, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha Telesom iyo Somtel. Waxaana mas-uuliyiintaas oo hadallada iska daba maray ka hadleen barnaamijkan cusub ee eShilling ee uu soo diyaariyey bankiga dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Hadaba waa kan Axmed Carwo, agaasimaha guud ee bankiga dhexe, oo sharaxaya maraaxiilkii kala duwanaa ee uu soo maray. Hay'adda shaqaalaha, shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil, iyo shaqaale weynaha bankiga iyo shaqaalaha kale dhammaantiinba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi eShilling waxa weeye hab dadka shaqaalihii adduunyada lacagta la daabaca ee lacagtan hard currency-ga aynu kaashka u naqaana baahida waddanka lacag ka yar baa la daabaca. Mathalan waxaa imika la yidhaahdaa lacagta la daabacay waddanka Ingiriiska oo kale 600% keliya ayaa kaasha. Lacagta kale maxay ku shaqaysaa? Waxay ku shaqaysaa ama jeegag ama credit card ama mobile. Dhibaatada marka ayna haysay aragteen lacag la sii wado la soo wado oo maaragtay dhibteeda ay leedahay meel walbana taallaa, dee 100% kaash isticmaalaynay ilaa imaka jeegeenu wax yar baa lagu shaqeeyaa. Baananka jeegagoodu ma wada socdaan. Haddaad baan ka qaadiso baanka la geynayso lacagtii weynad kaash qaadataa, weli dhibaatada kaashka ayaana haysaa. Marka tan waxay ka mid tahay hab yar oo aanu ku furayno si dadka shaqaalihiina ay accounts u yeeshaan bankigu, ay bartaan in baan la isticmaali karo. Qofka bini'aadankii haddii wax la wuxuu qaato oo dhan uu kaash ku qaato, ma baran karo inuu wax seef gareeyo, inuu lacag meel un kaga tago. Accountkii bankiga marka la furo ee accountkii ku soo dhacdo mushaharkiisu, waxaan u sameynay tuudii ugu fududeyd ee adduunka lagu isticmaalo, oo ah inuu lacagtiisaasi ama ii dahab u gashanayo si goodo suuqa uga adeegto ama uu kula wareegi karo zaad marba siduu u baahan yahay, badna uu kaga tagayo kii doonayaana uu kaashkiisii isticmaalayo. Laakiin wuxuu baranayaa system ah inuu dhigaal wax meesha wuxuu yaalaan, kabacdina mar walba wax ugu baahdo uu ka isticmaalo. Marka waxaanu aaday hawshaasi oo aanu ku bilownay dhowr hay-ado si tijaabo aanu u gelino, oonan mar keliya aanan ula wada qaadi karaynin. Aanu ku tijaabinay wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda shaqaalaha, si wanaagsan bay nugu hirgashay, si fiican. Waxaanan mahadda leh labada shirkadood oo noo fududeeyey, shirkadda maxaan ku lahaa Telesom iyo Dahabshiil oo qayb weyn ka ah horumarkay ka gaadheen iyagu lacagtan mobile-ka lagu qaato. Aynu adduunyada waxyaabaha aynugu ammaano aynu kaga horeyna ay tahay. Iyaga ayaa noo suurageliyey iskaashiga aanu iskaashanay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kale tijaabadan nala shaqeeyey oo fikirka nala waday wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda shaqaalaha, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Marka waxa weeye halkan imika maraynaa waxay gaari doontaa hay-adaha kale ee dowliga dhammaantood inaanu accountska halkaa lagu furo, oo mushaharkii inta la qaado culayska lahayd ee badlumi jiray ee aan la tirinaynin, in waddankoo dhan shaqaaluhu ay mushaharkooda ku qaataan habka casriga ah, oo qof walibana accountkiisa oo wuxuu dhiganaya dhigto wixii uu ka adeeganayana uu ku adeegto. Taasi baa insha allahu sanadkan gudihiisa ayaa programkaasi noo soconaya. Marba cid baanu ku tijaabin doonaa ilaa imakana wax dhiba oo aanu kala kulani ma jiro. Si wanaagsan oo sidii aan ugu talagalay buu socdaa. Sidaas iyo magaranaysa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxay noo furi doona shirka gudoomiyaha bankiga. Waan ku soo dhaweynayaa halkan gudoomiye. Waxaan marka hore salaamayaa dhammaan martida sharafta leh, rag iyo dumarba, ee nagu soo sharifay inay golahan ama xafladda kasoo qayb galaan. Oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Seelici iyo gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha mudane Farxaan Haybe iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga mudane Jamaal Aydiid iyo madaxda shirkadda Telesom iyo madaxda
شركة دهبشيل ويقولون هاكم فريق يا دمان مرتشرف تقرأ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيدا أقسمها قوز شيئا ما أنت وحن ضعف رأينا أديقة إي شيرينج وكل صب جمهورية سومااللاند أفريقيا وحفر يا دور دل إن لقاهر قليي وانبطنين وها برنامج كان سكاشة ضي بانك دحج جمهورية سومااللاند شركة دهبشيل iyo shirkadda Telesoma oo ana oran karo labada shirkadood waa garbaha uu ku duulayo barnaamijkani la aantoona mu hirgalayn aad bay nooga caawiyeen xagga farsamada iyo hirgelintiisaba mar labaad iyo mar saddexaad baan mahadnaqayaa labada shirkadood oo hormood u ah xagga horumarka jamhuuriyadda Soomaaliland barnaamijkan waxa looga jeedaa shaqaalaha dawladda oo dhan in xisaabaad looga furo banka dhexe oo 15 laamood ku leh gobollada dalka oo dhan miseela ilaa Ergabo, Nascaanood, Barco, Berbera, Caynaba, Hargeysa gobol walba waxaan ku leenahay laan marka shaqaalaha in laamaha looga furo xisaabo oo dabatana mushaharkooda loogu hagaajiyo xisaabtiisa bish marka dhamaato oo toos u dhacdo qofka shaqaale wuxuu xaq u leeyahay ama inuu bank ku haysto ama uu ku wareejiyo adeegyada ee dahab iyo saad oo marka suuq si caadi ah u iibsado waxa marka meesha ka baxaya ama faa'iidooyinka qaranka wareed waxa kamid ah horta qof walow goobtiisi ama gurigu joogo ku hiraya mushaarka isku maarina waa wada heli mushaarka waa tablaada wax meesha ka baxaya dad fara badan oo loo yaqaan caagle ama caadeyste oo mushaar qaadan jiray aan xaq u lahayn caagluhu waxa weeye qof aan dawladda boo shaqayn hadda mushaar qaata waxa goos weerka arki maysid mushaar uu qaadanaya caadeystina waxa weeyaan qof aan sooba shaqo tagin oo jira laakiin aan saxiixin muxuu ahaa kuwaas oo meesha ka baxaya barnaamijka waxaa lagu hirgeliyey dalka Ghana markii uu hirgeliyey 60,000 oo qof ayaa heleen oo caaglaa oo mushaar ku qaata marka halka qaranka waxa uga soo baxaya muxuu ahaa lacag far badan oo ka bixi jirtay ayaa u kadmaysa waa faa'iido ugu weyn ee barnaamijka laga leeyahay waxaan bilaabnay ku bilownaysaa agsimaha uu sheegay wasaaradda maaliyadda iyo hay'adda shaqaalaha waxaan ku xusin doonaa madaxtooyada iyo golaha wasiirada iyo golayaasha sharciyeynta inta markaan ku dhamaanay wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda ayaan ku xusin doonaa barnaamijku waxa laga yaabaa dhowr sano inuu qaato maaha wax sanad iyo laba sano ku dhamaanaya gaana aan imika dii sheegay waxay bilaabeen 2014 ilaa imkan waa socdaa waa 7 sanadood marka waxaa laga yaabaa ilaa 3-4 sanadood inuu inaga socdo shaqaalaha dawladda waxa weeyaan 18,000 ilaa 19,000 kulli guddoomiyaha inuu sharaxi doona marka 19,000 inta lagu diiwaan gelinayo sawir laga qaadayo xisaab loo furaya waqti yar maaha dhowr sano ay qaadanaysa laakiin wixii la bilaabo waa la dhameeyaa umurba dhamaataa marka insha Allah waan dhameystiri doonaa waxaan mar labaad u mahadnaqayaa labada shirkadood ee Dahabshiil iyo Telesom sida weyn noogala qayb qaatay waxa kale oo mahadnaqayaa shaqaalihii banka ee har iyo habeen u soo jeeday gaar ahaan qaybta IT-ga waxa kale oo mahadnaqayaa shirkadda Sahartech oo iyaguna nagala qayb qaatay xagga farsamada iyo tiknoolajiyada aad iyo aad baan u salaamantihiin waan ku mahadnaqayaa way ayaad ku maatsan yahay gudoomiyaha banka dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland kulli adeegan iyo faa'iidada uu qaranka u leeyahay iyo shacabkaba ama shaqaalaha dawladda kulli wax badan baa la idinka faahfaahiyay laakiin waxaad suuidinaysaan kulli sidee buu shaqeynayaa electronic lacagta electronica kulli e-dahab iyo saad baa inoo horeeyay bal marka waxaan soo dhaweyn doonaa injineerka ama wase shirkadda hindistay ama wase fulisay dhinaca IT-ga ee Sahal Technology
oo uu hadli doono Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil ayaan soo dhaweyn doonaa inoona sharxi doona bal adeegan alxamdulillaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil anbiyaa walmursaliin sayidina maxamed wa calaa alihi wasaxbihi ajmaciin madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda soomaaliland guddoomiyaha baanka agaasimaha guud ee baanka guddoomiyaha jambarka dhammaan marti sharafta shirkadaha telesom iyo ka socdada habshiil iyo madaxda iyo shaqaale weynaha halkan jooga qof kasta magiciisa maamuuskiisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu run ahaan waa maalin kaloo boqran oo qiimo leh oo qarankeenna qiimo weyn iyo milestone horumar u leh waxaynu maanta daah furaynaa barnaamijka eShilling oo suurto gelinaya in shaqaale weynaha qaranka jamhuuriyadda soomaaliland tuulo iyo degmo iyo meel kasta oo uu joogo xuduudka soomaaliland uu gaadhayo si uu u helo gunnooyinkiisa iyo mushaharooyinkiisa xaqa uu leeyahay ee u jideeyey shaqaalaha maadaama uu yahay qaranka jamhuuriyadda soomaaliland barnaamijkan runtii dee mudda la soo waday tan uu ku yimi duruufaha keenayna waxaa qayb weyn ka ahaa iyada oo lacagta la qaadayo meelaha fogfog ee xitaa aan baanku gaadh ahayn la geynayo ay dhici jirtay in isudawayaashu ay u dhiibaan sarifleh oo sariflahaasina wax la sii hadho waxaa laga yaabay qofka shaqaale ee maanta caynaba jooga ama jooga maxaan ku dhaa tukarag in mushaharkiisa yar waxa ka gaadha ay ahayd 60% ama 70% annagoo taa la dagaalamayna oo ka hortegayna xoojinayna habka daahfuraanta kor u qaadayna habka isla xisaabtanka yaraynayna oo suulinayna in musumaasaq iyo gacan bidixayna ay dhacdo ayaa barnaamijkan la yska kaashaday waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta baanka guddoomiyaha baanka agaasimaha shaqaale weynaha shirkadda Sahaltech labada shirkadood ee kaabista ahee garbaha lagu duulaya ah ee Telesom iyo Somtel walaa dahabshiil unbaa la odhanaya xagga sanunbaa laga soo qabanayaa waa Somtel baan filayaa labadaana waa garbaha lagu duulayo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa barnaamijku sidii la sheegay baanka leh dadku waxa weeye wax kasta oo horumar aynu sameyno hadii jir 99 haddii la dhamaystiro oo horumar 99% oo horumar iyo wax la sameynaya dadkeena waxa lagu saliday 1% kasoo haray wax kaega isagoon daraasad samayn wax soo durusin Ghana Liberia Nigeria wadamada laga hirgeliyey ama adduunka aan soo eegin boornaya waxaa gacanta loo geliyay shaqaalihii dawladda iyo dhaatadiiba shirkada private ah Telesom iyo Somtel oo sidaan baa ahaa barnaamijkan waxa leh baanka jamhuuriyadda Soomaaliland waa eShilling baanku maadaama shirkadaha telecommunicationka ee hirgeliyey ee adduunka lahana la jaan qaaday ee hirgeliyey maxaan ku dhahay dahabka iyo saadku ay yihiin shirkadaheenii Soomaaliland farsamada ku shaqeynayna farsamo Soomaaliya iyo aqli Soomaaliland iyo khibrad Soomaaliland ay tahay waxa la isku xiray in eShillingkii ilaa bankii malaha communication isagu leeyahay oo eShilling ku shaqeysay iyo wax la soo reey ku shaqeysay dahab iyo saad way sa loo fahmaa maadaama bankii uu sameeyay inuu eShilling isagu hirgeliyo waxa garbaha laga dhigtay garbo lagu duulo banki ku shaqeeyo in qofkii markii lacagtiisu ku soo dhacdo account-kiisa ee dabeedna eShilling uu dhex galo optional way wuxuu dooranayaa ma waxaad ku dooranaysaa sidii Cabdirashiid Injineer ku sheegay ma waxaad kula wareegaysaa ood lacagtaadii ku shubanaysaa SAD oo kaarkaad sidataa mise waxaad ku shubanaysaa e-dahab qofkii mushaharkiisa markaa isaga xorwa hadduu doono eShilling ku deysanayaa account-kiisi hadduu doonana wuxuu ku shubanayaa kolba inbuu qadhiidanayaa hadduu doonana saad buu ku wada shubanayaa hadduu doonana wuxuu ku wada shubanayaa idahab taasi waxay suurtagelinaysaa halka uu doonaha joogee inuu qofkii mushaharkiisii aan cid u dhaxayn oon gacan dhexe oo wax sii musuq maasaqda aanay jirin taasi waa mid halka markaa waxaan iba bixinayaa cadeynayaa oon arrintu inay tahay arrin uu leeyahay oo uu hoggaaminteeda leeyahay oo uu hantideeda leeyahay oo uu maamulkeeda iyo kontroolkeeda leeyahay baanka dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland shaqaalaha dawladdu waa ku dhawaad sidii la sheegay 19,000 waxa Ilaahay mahadiya oo sharaf inoo ah in aynu ku guuleysanay inaanu diiwaangelintooda dhammaystirro bilihiina soo dhaafay xaal xaal yar baa noo haray oo aanu weliba intanu laba jeer aanu furay oonu nidhi waqtigaa kusoo dhammeeya
هذا وقت ندي مسافة وقرن سيدرو في روب كيوحة وحلاقة يا بينا نلونش كرينا نكون واقعنا سر رسمية بلا حصوص عدد إن شاء الله تعالى كده وسقالي طبعاً كوي هاي هذا كله الدولة لغو صدر يانا واشرتا ونهار دور شرق ودوا شيء ونديو عنقلي لينو سي نظام خلاه يقول فائدة استان ترى داس ترى دي هوري اللي ديو عنقلي وحكة بحري وغيران لبكون يسديت بقوله وحاله إذا هذا عقله جوست عقله ما نقوم علينا ترى أي مكان الصوت ديو عنقلي لي يقدم بيسير فاينل كهيد وصدق كوني يو تارجت كي يقول حوها صدق كوني يو تدوه بقول يو ديرات وانتي يقدم بيسير وحن رجينا يعني كبح يسوع وغيران لح بقول وعقله ترى يقاسي مركي كبحان ثانينا وحوي هو استبكي لبعض هذا نلقوه بيني عقله بدنو كله كبحه وحن لقوه شيء داس داس وحيرة أي نصور إنه ومدين يشعبين اللغة صورين إنه وشقينه أي نقطة وحن جعان كله كدعين قفان حق ولا هين ونصوش شقين قرنك ونو أديج هين oo aanu ahayn maxaan ku lahaa samafale shaqalo waa samafale in aan gacantisa ku dhicino suuq iska joogo ama dukaan haysta ama meherad haysta ama shirkadaha waaweyn ee dahabshiil iyo qaarbadba ka loo shaqeeyo iyo tala soombe aanay noqonin shaqalaha dawladdu qaar xagana ka qaata xagana ka qaata ee waan halka waan ka sheegayaa cid kasto oo sidaas ahayday ku jirto waxaan kula dardaarmayaa in ay intaan madax la soo qabana maan isugu xafiiskii fadhiya baanan ka fadhiyaan loogu yimanin in ay iyagu isaga baxaan bay rolka dawladda ay go'aan ku gaaran ay isaga baxaan way tan suurta gelinaysa inaannu doba galo oo aanu xaqiijino waxaanu rajaynaynaa marka tira badan oo kale ay ka baxdo oo ay u soo noqoto macayu inta u shaqeeyaan waa run oo u soo noqoto waan xusuustaa admin finance iska marka isku bedelay imka in aan agaasimo waaxid sheegi maayo hay'adka ahaa dawladeed oo maamulkiyo maaliyadda haba yimi wuxuu ugu doomiyay أنا وهير عالمي أنا وهير من فاينانس سبت دوم بلا شقين أي هاي ده لا شقين الدولة ده أفرت مركن هاي ده عالمي أكب حنا وروش شقين تجاي ده واحد دوني أنا سكعس له مركن طلابك استوى لقاعد إنه نحن بال يان لقي يجيني وحن وقت شئنا إن إنه إلى لنا أو نضبط قالوا أو بانكا وزارة المالية ده هنتي الدورة كا حساباتك هاي ده شغاله قامها هاي سوق بصدان أو يتلوه ده كي يشان sida no qaranka hantidii soo wiil aan lahayn sida cadnima la ka cabsilana ay u gaari lahayd in adeegi qaranka lagu talagalay ugu baxdo biinillaahi ta'ala en waxaan odhan lahaa en tijaabo wanaagsan tani weeye waan uga mahadcelinayaa shirkadahaas waxaan rajaynayaa in ay guul weyn soo gaarsiiso shaqaalaha weynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya sababta ay u gaarsiinaysana waxa weeye mar shaqadii baa la toosinaya marna wixii alaab wixii caadeystay iyo caqlaaba laga saaraya taasi waxay keenaysaa xitaa in mushaharka shaqaalaha la kordhin karayo markay ka baxaan waxaan xaq u lahayn in qaata waxa kale suurtag ay suurtag gelinaysaa oo wadna in shaqaaluhu helaan ID ga aanu siinno imka oo aad u kontrolo inay amaah ka heli karaan baananka oo aanu imka wada hadalay inoo socdaan baananka oo dhan oo aanu doonayno in shaqaaluhu ninkasta mushaharku qaato hadii duruf meherad ay furanayo haduu doonayo inuu gaari yar iibsanayo in levelka mushaharkiisa wixii suurtagal ah baananka imperial ha noqoto waxa la ilaa sorry premium bank oo iska xigta dadka labaasi premium bank ha noqoto maxaan ku dhahdaa salaama bank ha noqoto dahabshiil ha noqoto banka soomaaliya ha noqoto inaan u suurtagalino inay shaqaaluhu lugaha fidsan karaan iyo gacmaha oo ay tasarrufi karayaan mushaharka yar ay qaataan inaan tasarrufaad u sameyno waa waxyaalaha aan toobaneeyno weeye biinillaahi ta'aala ninka buul yar sameysanaya hadii mushaharkiisu u gaado inuu wax yar jeengadaha si aamahan karayo oo bilba wax laga jaro sida habkan la yiraahdo maxaa la yiraahdo muraabax wax looga jari karayo waxaanu ka tan suurto gelinaysaa oo noo fududeynaysa biinillaahi ta'aala waxa kale oo yiduna jira oo imka inoo socdo aan ku kabaya halka fursadan ugu faa'iideysanaya wasiirkii maaliyadduna waa inala jooga ee maantada waxaanu leenahay video conference aniga iyo wasiirka maaliyaddu oo la xidhiidha tiimka Washington iyo Nairobi ba World Bank waxaanu wadnaa mashruuci pension ku inoo hirgalo oo hay'adii pensionka qaranka loo sameeyo biinillaahi ta'aala ee saddex galabnimo aan xafiiskayga ku leenay video conference labada tiim baa soo fadhiisanaya Washington iyo Nairobi taasina waa talaabo kale hore loo qaadayo in kuwa halkan ka baxa iyo kuwa pensionka ka baxaaba ay fursad siiso dhalinyaradeena qoyaha ka jaamacada ka soo baxaysa runtii aadna weyn u dhalaayo tiradeedu aad bay u kobcaysaa marka hadaan anagu u fakirayna talaabo kasto loo qaado qaranku qaado ama xukuumadu qaado waxa u qaadataan in horumar looga jeedo in la tayeeyo
هرمر لجارسية قرن كينا أدوا مهجتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويا هيئة مهجتي قدومي هيئة شغلها دولتو إن مركنا وحن هذا الكوسو دوين دونا وين قلقل دونا. السلام على أشرف المرسلين وسير كمالية قدوميها هيئة شغلها قدوميها بانكا وضحنا لبعض الشركات صمت اليو تلسوم هي دمان قاصت هذا هي مرتشرف كلام خلاص قلتمي دمان تينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتي وسال الشيخي ومالي وين ووصل كوردي قولها قرنكا إن ما أنت نالك لقدها فرو برامج كيشيلينج أو سدا قدوميها شغالها هي قدوميها بانك ما هو شيخي فائدة بدن أولى شغالها لوگونا بشاریه و حفر بدن و حال کنن این دوی کفایت دوران کنن آها شقالوه و گولی نوسو کردی و آن آدوبا مانیو عضو الله که قیم کشی عده اختراع دیم رنتی قدومیه بانکا یه تیم کی سنت نوسو کردی و حبدن بوسو کردی و حکمی دها سحر بران کی دل کن نبدن وگی استی این کستو کن عصت دا مرکل دچی لفت دن این نبوقی استو هذا استيبل كابو ما أنت يهاي وقول وين أو بنك جوجاري إنه فريستو ومن لو جسوا جاكو يهشوا عبر ترى ما تقول درينا وهاول ونعكسن ورنتي القيمة بدل ذلك هولة هذا تهاي سد على شيء إن عقلها يجيب تماش لقى سعره يهدي تهاي إن لوفت زيو شقاله ملك استوتشو وعند لك كشيء يا رنتي كان عصير حرطة ganacsiga horta ee inuu distoorkeena ugu qoran free market economy guulaha uu leeyahay faa'iido uu leeyahay baynu maanta halka ka arkayna in shirkadaha private sector ku kor u qaadi karaan ama la tartami karaan dunida dawladana wax badan ugu kordhin karaan hadii la iskaashado oo loo fududeeyo iyagana hawlahooda dawladana fududeyntay ka hesho waxaynu ka mid noqon doonaa caalamka oo aynu inaga oo aan aqoonsi haysan aynu helno aqoonsi ganacsi shirkadaha private kii waxay soo kordhiyeen in dalku helo commercial recognition waayo inagoo dawlad ahaan leeyno aqoonsanayn baynu baamustar ahaan leeyno aqoonsan yahay shirkado badan oo international ah diyaarado hawlo badan aynu fududeysanaynayno heshiis bilateral agreements la galo taana waxa sabab u ah magdhigu ah iskaashiga xukuumadda iyo ganacsatada oo runtii ay soo jiidanaysa cid walba daneeyaysa halkan ee tabado private sectorku وكان معنا يهاي وانا فرصت هذا وانا أحسن إن يكون حدمان وحلا وحيك أنا عصي هاي هرمري نوكيني هذه أدوم هالسنتين وانا اختقوا إنه بقى من هذا القصوى قابلنا يا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله بدوميها بنجيكا بدوميها تشامبركا بدوميها كوميشنكا مدح هذا كلام فريدا مدنيا ريم مروين بوان السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قوار سبحان دونا كانوا يقولون إنه يقول ما هذا اللي يصدق قراء حقوه الرجال بنجع الحاء كارهان قدومية بنجع الحاء عن كل حسين يا لأن يرد وزارة المالية ده مشروع عن كل شقيس بنجع وحتينا يران حسوا عن كل حس يا من ما هذا علينا يا لبض الشركة ضاد تلسوم يا صمتل وقيبو إنك قاطع عن بكبا مشروعا إنه إن يربان فرصة ما هلا يا مشاركة وحلوق بحياة أفر نوع وكلا دنبية تاريخان أم بكاش بالوق بحياة أم بتشيك بالوق بحياة أم بدارك دبت بالوق بحياة كم بوكو دعاء أم بوالد كموبل كاجسية توكو دعاء نقول حين كوب بحنا كاش وهب كي وري وي هب كوالد كوكو دنبية نو جوري نو هب كلكن وري وحها حبك أبوها محل هذا كاشك كاش إن مشار لو بحية وحري لبعتوين بري ما فائدة لا وحاجة بد كاش كقاعدت وصادون تادو استعمالت لكن إن لبعتوين بري لبعتوين جور سوى حوي ووح الله ترينا يو الله خلده ما أم بقف كقاعدنا مشار كي وح كدين مان أم بكاشير كي وح كدين مان لعيت لفت جدا ديال هندل قرينا إنت مر بول ثرنا يوي قو قادة إذا لفت جدا وخسارة كروي وحكروا إلى ذا هاي لعكتي
waa la soo qaadayaa meel baa laga soo qaadayaa khasnad waxaa la keenayaa goobta lagu bixinayo xamaal baa saaraya gaadh baa ilaalinaya baabuur baa soo qaadaya waa wada kharash gaadhigu markuu soo qaado laftigeeda dee wuu dayacan yahay waa xoolo dayacan amba waa bay dhici kartaa waa bay lumi kartaa waaba la xadi karaa waa la dhici karaa siyaabo badan baa khasaare ugu soo gaari karaa goobta la bixinayo markay timaado kuyu baa loo geliyay maantao dhan baa la sugayay annaga wasaaraddayada shaqaalahaygu ilaa 1500 laba saddex casho meeshaas way buuxdaa haddaad ka soo qaado qofkii in 20 mirir kaga lumaan inta kuyuga ku jiraanba lacagta loo tirinaayo wasaaraddayadu keliya bishii wax naga luma 30,000 oo saacadood 30,000 oo saacadood in wax kale ku qabsan lahayn ayaa waxay ku lumaan mushaharka la qaadanayo iyada laftigeeda lacagta marka lasoo qaada kaashka ah amba dee islaantaaba loo dhiibaa oo gurigay taallaa amba dukaanka loo dhiibaa waxay iska taallaayeen khasnadda amba mafrishka haddaan dee lagugu lahayn oo aanad isaga ku bixinaynin lacagta iska taalla guriga amba dukaanka waxay ugu sugan tahay khasaare qaranka lacagtu wayna shaqayso lacagtaas waa fadhiid lacag shaqaynaysa maaha haddee bangi ooli lahayd waa la deynsan lahaa waa lagu shaqayn lahaa laakiin ma shaqaynayso marka kaasina waxa weeye waa khasaare kale weeye marka habkanaynu hadda u guuraynaa runtii wuxuu inoo keenayaa fawaa'id fara badan buu inoo keenayaa waayo waxyaabahaas oo dhan ayuu xal u yahay mar wuu fududaynayaa mar waa saif mar waa saif oo waxa weeye waa ku badbaadaysaa mar lacagtii baa kuu shaqaynaysaa mar dad fara badan oo aan imika account lahayn baad account u samaynaysa waxaynu korinaynaa dadka bankerka the banked people ayaynu korinaynaa marka horta wuxuu leeyahay fawaa'idkaas oo dhan buu leeyahay waxa markaa loo baahan yahay labada hay-adood ee arrinkan sida tooska u khuseeyo gaar ahaan bangiga dhexe iyo Somtel iyo Telesom inay adeegooda wanaajiyaan si markaa inta ka maqan ay ugu soo dhiirato ayaa runtii ayaa loo baahan yahay la doonaya annagu haddaan wasaaradda maaliyadda waxaana wasaaraddii ugu horreysay lagu bilaabay kuwa kalena insha allah way nagu daba jiraan oo way soo socdaan waxaan kaloo ugu bashaareynayaa cashuur bixiyaha iyada laftigeeda sanadkan gudihiisa aanu suurto gelin doono qofka cashuurtiisa inuu ka bixiyo mobaylkiisa imika cashuur bixiya haddaad tahay ood meherad leedahay waa lagu imanayaa xafiiskaad tegaysaa waa la qiimeynayaa waad noqonaysaa haddii lacagta waad soo qaadaysaa waad soo noqonaysaa waxa weye waqti badan baa kaaga lumaaya waqtiga qofkaa ka lumay haddee qarin ka maqan yahay marka insha allah waxaan ku dadaali doonaa inay suurto gasho adoo dukaankaaga iska joogay inaan kuusoo diro lacagta lagugu leeyahay cashuurtaadu waxay tahay iyo in adoo halkaaga jooga cashuurtaada bixisaba mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa intii qayb ka ahayd mashruucan aad baa umahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan marka hore salaamayaa dhammaan martida sharafta leh rag iyo dumarba ee nagu soo sharifay inay golahan ama xaflada kasoo qayb galaan oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somaliland mudane cabdiraxmaan cabdulaahi seedici iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha mudane farxaan haybe iyo guddoomiyaha rugda ganacsiga mudane jamaal cadiid iyo madaxda shirikada telesom iyo madaxda shirikada dahabshiil oo iyaguna halkan fadhiyo iyo dhammaan marti sharafta kale assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sida agasimaha guud sheegay maanta waxaan daa furaynaa adeega e-shilling oo ku cusub jamhuuriyadda somaliland afrikana waxaan filayaa dhowr dal in laga hirgeliyey oo aan badnayn waxaa barnaamijkan iska kaashaday banka dhexe jamhuuriyadda somaliland shirkadda dahabshiil iyo shirkadda telesom oo aan odhan karo labadaa shirkadood waa garbaha uu ku duulaayo barnaamijkani
لأنتنا مو هركلين أدبنا وعويان حقا فرسمضة يو هركلين تيسبا مر لبعض يا مرسل حد بوان محنق يلا باشر كضوط وهرمود واه حقا هرمركا جمهوري سومالنا برنامج كان وحلوكي إذا شغالها الدولد أوردن إن حسابها اللوغفرو بانكر دحي وشان إيلا يتوان لامود كوري قبلو دالك أوردن مسيلا إلا عرقابو ناس عانود برعو بربرا عينبا هرقيسا قبلو بلو كويل بحان كولي نهيلان بركا شغالها إن لامها اللوغفرو حسابو ودبتنا مشاهر كود اللوغوها قاتشيو حساب تيس بيش مركة دماتو way toos u dhacdo qofka shaqaale wuxuu xaq u leeyahay ama inuu bank ku haysto ama uu ku wareejiyo adeegyada ee dahab iyo saad oo markaa suuq si caadi ah u iibsado waxa markaa meesha ka baxaya ama faa'iidooyinka ay qaranka wareed wax kamid ah horta qofka goobtiisi ama gurigu joogo ku hiraya mushaarka isku maarina waa wada heli mushaarka waa tablaada wax meesha ka baxaya dad fara badan ولو يغاني عاقله أما عادسته ومشارك هذا شري أنا حقله هاي عاقله حوي قف عند دوله دبوش عين هذا مشارقات وحنا قص وركر أركم يسد مشارك وغانية عادستنا حويان قف أن سوبا شغتكين وشري لكن وانس الحين محوها كواصلوا مش كبر حياة برنامج كوا حلوه هرجري ترك الأغاني barkii uu hirgelay 16,000 oo qof ayaa heleen oo caaglaa oo mushaar ku qaata barka halka qaranka waxa uga soo baxaya muxuu ahaa lacag far badan oo ka bixi jirtay ayaa u kadmaysa waa faa'iido ugu weyn ee barnaamijka laga leeyahay waxaanu bilaabnay ku bilownaysaa agsmaag uu sheegay wasaaradda maaliyadda يا هاد شغالة وحنا كل حسين دونا مدحتوه ده يو كلها وسير هذا يو قرياش عشرة تجنت أنت هم كانوا كده معنا وسير هذا يا هاد تبرده أيام كل حسين دونا برنامج كو وحنا جاي بدور صندوق نقاطه ما هو السنة يلا بس صندوق كو دمانا يا كان عايش أنا مكديش جاي وحب لعبين 2014 إلى يمكن وصلها وتدوسنا ضغط marka wax laga yeebay ila 3 sano 4 sano oo inuu inaga socdo shaqaalaha dawladdu waxa weeyaan 17,000 ilaa 19,000 kulli gudoomiyaha inuu sharaxi doona marka 19,000 inta lagu diiwaan gelinayo sawir laga qaadayo xisaab loo furayo waqti yar maaha dhaba soo dii qaadanaysa laakiin wixii la bilaabo waa la dhameeyaa umar uu dhamaata marka insha Allah waa dhameystiri doona waxaan mar labaad u mahadnaqayaa labada shirkadood ee dahab shiir iyo telesom sidoo weyn noogala qayb qaatay wax kale oo mahadnaqaya shaqaalihii banka ee har iyo habeen soo jeeday gaar ahaan qaybta IT-ga wax kale oo mahadnaqaya shirkadda Sahartech oo iyaguna nagala qayb qaatay xagga farsamada iyo tiknoolajiyada aad iyo aad baan u salaamantihiin waan ku mahadnaqayaa way ayaad ku mahadsan yahay gudoomiyaha banka dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliland kulli adeegan iyo faa'iidada uu qaranka u leeyahay iyo shacabka ba ama shaqaalaha dawladda ba kulli wax badan baa la idinka faahfaahiyay laakiin waxaad suuidinaysaan kulli sidee uu shaqeynaya electronic lacagta electronica kulli idahab iyo saad bay noo horeeyay bal markaa waxaan soo dhawayn doonaa injineerka ama wase shirkada hindistay ama wase fulisay dhinaca IT-ga ee sahal technology oo u hadli doono Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil ayaa soo dhaweyn doona inoona sharaxi doona balaadeegan alxamdulillah salaatu wa salaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam mudaniyal iyo murweyn salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaat salaan kadib waxa runtii maanta aad iyo aad maalin qiimo badan oo dhamaantii farxad inoo ah in la soo kordhiyay ee shilling ama in mushaarkii shaqaalaha dawladda elektaroon looga dhigay oo qofka hawl fuday loo sameeyay runtii qarankeena wada ogtihiin muddada dheer uu soo jiray waxa la soo dhisay mar walba haday shuruuc tahay haday farsamooyin kara tahay
هدينا نرش شعب كطاي بلشدة سيدي هرمون لو جارسي لهو مدني وحال كان لقى شجعين لسبي ريفومس فربضنا ما مرت دي بهوين فربضنا ومالية دا دي بهوين بضنا شقالها دي بهوين تشروع ده مرتين حيرش حيرشة دي بهوين تين هاي المحكمة ضها هي مرتين شدي الشركة وحصل إنه جدد ولا لغة واحد تاين بلشو عفمال قبطة ودسن وعرقون له وإن لدسوبة جيدة وقتها هاوش المان تتاقين وحكمتها وحوراسة كمتها رنتي وان آذيات رنتي وما عدنا قياموها مبالينيا وبنقر دحة يوسيان دم باليدة يعيد كستوكرا شقيسة رنتي إن هاوشاني لبرابو النظام كي وديدو قورتي اوه أونلاين كا نظام كاسي اللو قوري إن حكومة دينو قورتو ومارتي تكنولوجيا مارتي لراعو آذيات برنتي وهم بالينيا لا دو بانجي ويجون مرتها وش قيبك قاتير رتي أما فضين تضيون لا قاتير هذه يدونه هم بلينيا شقالوين وحنا واحد ده وبشارة الله شجر رتي أو ونعكسن ونظام كي كبح حيانا هب هسر كها وحول لعك تود كل بدر كده أنت مرتها أما لعك قو قو ده أما لعك ناتا أما لعك ده هذا كله أنت أنت بكا كسارسا وحنا وجدوا الله سمينيا مرتي رفومي ده سلوح ويسلوك قارو ده فرناري يسلح حساب تلوك قارو shaqala ma ka tiradiisa rasmiga ah taydiisa la helo waxa lagu gudbiyay in la tayeeyo marka oo dhaqaalahooga iyo maartinada ee mushaar kordhintooda ee la gaaro sababtoo ah inta qofku waanu tirada rasmiga ah iyo inta shaqeynaysa dalka wuxuu ogsatay u dhigidan la helin waxa uu qabadkooda ama dhaqaalaysiintooda way nagu adkaanaysa laakiin markii la gaaro guntooda waxa ku lagu qasbanaa ku qasbanahay in la tayeeyo dhaqaalahooga iyo daryeelkooda aad looga shaqeeyo marka taan waxa leh waa waa guul qaran hoos u hoyatay aad iyo aad baan anoo idinku maadaqay dhamaantiin idin ka soo hawsha ka soo qayb qaatay aniguna hawl qad degdeg ah laga xagee madaxweynaha ugu noqonaya dhamaantii waa baasantiin hawsha kina idin ka socoto assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh hawada yar intaas ayaan ku soo gabagabeyn doonaa barnaamijka aad kala socoteen bartaan ku leenahay youtube ka ayaa arabsiya news tan iyo kulan dambe waxaan naga tagaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh